halkan baa laga dhaqaajinaya ilaahay barbarana dadku saasay saasay u taxayeen waliba kulmiye ay la taageeyeen tuulooyinka la taageeyeen ay leeyeen dadka raashin baan u di qaybinayna maanta waxaan soo dhaweynaynaa musharaxi xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo u sharaxan madaxweynaha xisbiga wadani iyo madaxweyne ku xigeenkii iyo gudoomiyaha xisbiga xirsi marka maxaan ku raadahay hadda waxaan joognaa dacalbaro dadkii waa arkaysaan in halkan loogu wada diyaar garoobay halkan baa laga dhaqaajinayaa ilaa iyo berberana dadku saasay u taxan yihiin insha allahu tacaala waa safarkii guusha waxa weeye maxaan ku raadahay soo dhaweyn wanaagsan waxa kaloo aan halkan hawada aan u marinayaa dadka mushkiladda ka shaqaynaya ee doonaya dadka inay iska hor keenaan maxaan ku raadahay calamada kale iyo maxaan ku raadahay xisbiyada kale meelahan la taagan weliba kulmiye ay la taagan yihiin tuulooyinka la taagan yihiin ay leeyihin dadka raashin baan idin qaybinaynaa iyo dadka ay leeyihiin dagaalama dadka nabadgelyada ha la ilaaliyo annaguna si asluubaysan oo maxaan ku raadahay nidaam leh oo ixtiraam leh ayaa loo soo dhaweynayaa musharaxa dadka kale ee dhallinyarada ah ee nimanka maamulada jooga ay u soo qaybiyeen maxaan ku raadahay qadaadiicda yar ay yidhaahdeen soo arbusha haka waantoobaan si aanay dadku isaga hor imanin maxaan ku raadahay iminka xalita tuulada abdaal dad dhallinyaraa baa lasoo qaybiyey oo dadka xisbiyada maxaan ku raadahay xisbiga wadani calamadiisa iyo dhallinyarada iyo waxaan la dagaalamayey hadda bilays baa jooga bilayskaana nabadgelyada mas-uul ka ahaa annaguna mas-uuliyadda annaga kala mas-uul noqonaynaa waanaan idin salaamayaa waxaan inu soo dhaweynaynaa musharaxa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu